dhalinyaro ah oo dowlad jirto oo xoog leh oo Soomaaliyeed wasiirka ah ayaa markuu qoonsaday sida dadkiisa loo gelayo. Gaboosa wuxuu ahaa wasiirkii koowaad isagoo xil wasiir haya ka soo goosta ee dadkan ka dhashay. Ilaa maalintii 19-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacaysay, raggii kale ee reerka ama beesha dhexe ka dhashay sidii bay xilka u hayeen oo iyaga Siyaad Barre mar bay wada dhaceen. Gaboose isagoo nin dhalinyara oo nolol wanaagsan ku haysta oo darajeeya wasiirnimo ku haysta oo dhakhtarka madaxweynaana dhinac ka ah ayuu ka soo goostay. Taas waa xaq weyn oo waddan ku leeyahay. Dib u xorintiisii halgankiisii debadu ma cararno qurba iskama joogine. Dib u xorintiisii buu yimid oo jabaadnimadii buu yimid oo dib u xorintiisii halgankiisii ayuu ka qayb qaatay. Nabadayntiisu buu ka qayb qaatay wax weyn ka taray wayna ogeyn shirkii 79-kii halgaysa nabadaynta iyo muxuu ahaayey soo dhaweynta dadka. Waxa weeyaan koowbuu ka ahaa amaba ninka hogaaminaya daadihinaya buu ahaa dhaktar. Wuxuu soo qabtay xilal laba jeer wasiirnimo oo aan hubo in aanu wasiirku dadka wax ka dhaqda hantida ummadda in aanu ahayn ee uu ka gacanfayo baa 100%. Dr. Gaboose, in aan saddex wejiy oo qorin oo hortaagnaanin ee kolbiyo wejiyo cusub oo aynu kala dooran ka raayi maadaan wuu u halgamay isaga iyo saaxiibadii Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Shucaac Cabdiid, Baashe Cabdi Gaboobe, markii saaxiibada ahaayeen ee ururkii qaran xarig bay ugu badheedheen oo waa lagu xidhay waanay ku guulaysteen. Waxaanay ku guulaysteen in ay suuro gasho in 10 sannadoodba aynu wejiyo cusub heli karno oo aynu markaas kii aynu doorano aynu rabno aynu dooran karno. Maanta waxa fududeeyey waynu ogeyn dagaalka hadeed uu isaga soo galay, laakiin maanta dagaal la'aan waayo waddadii iyagaa sii xaadhay. Niman baa warqad geystay maxkamadda, maxkamadda kiiskooda bay qaaday, way ogolaatay, waxay dhahdeen xaq bay u leeyihin, waayo waddo la baneeyey oo ay jeexeen. Marka dhakhtarka waxaan leeyahay xaqiisii dhowr jeer uu siyaasadda u damcayno in uu xisbi iyo urur furto ama uu furtayba turuturooyin iyo taakooyin baa kala kulmay bareera. Insha allah waxaan rajaynayaa maanta inuu abaalkiisii helo oo aanu turuturana la kulmin shacabkana inuu ka helo taageero iyo cod insha allahu tacaala uu ku noqdo xisbi qaran marka dambe uu ku noqdo madaxweyne. Marka ehelnimo iyo taageero muxuu ahaayey siyaasinimaba xaq buu inoogu leeyahay dhaktar. Waxaan kusoo gabagabaynaya qabyaalada ma jecli, laakiin beesheennan nin keligiis bixiya horta ma jirto. Dadka reer Soomaaliland baynu ayuu cudur u baahan yahay, keligii isma bixin karo. Waxaa markaa dadkii reer Soomaaliland kale inooga barteen wax didinaya oo ah caaqil farulaya iyo suldaan farulaya iyo siyaasi farulaya, taasina dee wax dadka soo dhoweynaya maaha. Dadkii markaa way naga geegeenba waa kuwa banaanka farta ka lulaya marka xukunka yimaada sida yeelayaan dee waabayna layna. Marka waxaynu inagu maanta taageerayna siyaasi walaalka yaqaana oo dadka soo dhoweeya. Inagana waxaa lanooga baahan yahay keligii waxba soo dhowin karee inaan ummadda reer Soomaaliland la soo dhoweyno, in gacanteenu furaato, in gogosheenu furaato, in wejigeenu furaado ayaa lanooga baahanyahay. Sidaasaa dad lagu kasbadaa, dad khasab laguma kasban karo.